faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. howlgalkan lagu bartilmaameedsaday maleeshiyada Al-Shabaab ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay. howlgalka ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Sarmaan Dheere oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay xubno iskugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin. war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen xubno ka mid ah kooxdii ku sugnayd deegaanka la weeraray. howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaabna nolosha lagu qabtay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. howlgalkan ha lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaayay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo layle haba u labayn Soomaali Sudanese. Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega.